هذا waxaan rabaa inaan ku bilaabo ilaah baa mahad leh oo halkan isku kaay keenay maanta waxaan u mahadcelinayaa madaxda iyo ardayda isxilqaantay ee halkan sida qurux badan noogu soo dhaweysay bariga afrika iyo jaamacadaha kale oo nagala soo qayb galay aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo diiran ee aad noogu soo dhaweyseen waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo anigu waxaan qabaa rajo badan walaacna waa iska jiraa laakiin rajadaa xoog badan rajadu waxay tahay intii uu noo sheegay wasiirka tacliinta oo uu sheegay inta iskuul hoose la dhisay iyo inta iskuul sare la dhisay inta jaamacaduhu ku yaalla iyo guud ahaan ardada la sheegay oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta primariga ilaa jaamacada dhigta oo lagu qiyaaso 200,000 iyo guud ahaan ardada soomaaliyeed oo hadda dhigta jaamacadaha iyo iskuullada oo aan oran karo waxay gaari karaan 400,000 waa gaari karaan rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya waxbaratay waxa ay qaban karaan tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ku horumari karaan maxaa yeelay waxaan ognahay in la yiri tacliintu waa iftiinka nolosha intaas oo mutacalimiina oo waxbaratay rajada aan qabo waxay tahay inta ay soomaaliya horu wadi karaan ayna horumar gaarsiin karaan wax sahlan ma aha oo weliba lagu sheego la yidhaahdo dhalinyarada soomaaliyeed waa 700,000 waxa weeye waa rajo weyn walaaca jira wuxuu yahay meeshii shaqo looga heli lahaa intaas oo ardayah taasna waa waxa laga rabo dowladda iyo siyaasadeeda iyo boolisigeeda inay la timaado markaan waxyar idin kaga warramo xaaladda soomaaliya jirta iyo meesha aan rabno inaan ka ambaqaadno waxay tahay kow waxa runtii shaqooyinka abuura oo maalgelinta keena horta waa dowlad dowladdaasoo la timaada siyaasad wanaagsan iyo xasiloonaan siyaasadeed la timaada marka laga tago waxyaabaha aan siina muhiimadda koowaad oo ah dhanka amniga oo ah inaan soo celinno amniga amnigu wax walbu wataa oo magaaladan aad arkaysaan garow iyo buntland horumarka ay gaarayso iyo inta uu tarson sheegay iyo in ka badanba waxaa lagu gaaray nabad ayaa lagu gaaray nabaddaasna waa ognahay waxa aasaaska u ah aasaaska waxa uu ah oday dhaqameedyadii iyo salaadiintii iyo culummadii inuu isfahmay iyo siyaasiyiintii taasaa waxay keentay marka dadka in loo macneeyo oo lagu hoggaamiyo inay isqaataan oo is-ogolaadaan oo ay walaaloobaan runtii taasna waa waxa aan doonayno in dalka dhan aan u gudbino marka horumarka halkan aan ka aragno marka iyo dhalinyarada soo baxaya oo 400,000 ka kukuna waa inaan u helno markii ay iskuulka hoose dhammeeyaan oo kii dhexe ay dhammeeyaan oo kii sare ay dhammeeyaan oo jaamacad ay dhammeeyaan oo intaas dhaqaale lagu waday oo waalidiintu ay kharash gelinayeen inay ilmahoodu ay gaarsiiyaan mustaqbal wanaagsan waxaa laga rabaa dowladdii u keeni lahayd siyaasad siyaasaddaas oo dalka u keenta dhaqaale dhaqaaluhu ma aha keliya kan dalkeena ku jira mid dibadda naftigeeda ka timaada oo investment la yidhaahdo maalgelin la yidhaahdo siyaasaddaas marka waxaa la rabaa inay fiiriso dalkan muxuu kheyraad leeyahay siyaasa kheyraadkaas looga faa'iidaysan karaa ilaahay marka annaga wuxuu na siiyey nimcadu na siiyey waxay tahay inaan 12 sano 12 bilood aan shaqayn karno oo taxane ah ilaahay wuxuu na siiyey inaan nahay dad isku dhaqan ah oo waxba ku kala duwanayn ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslim ah oo weliba muslimnimadeedu ay sunni wada tahay oo xitaa shiica iyo aysan lahayn wax kale waxaan nahay dad is-afyaqaano oo isku af ah oo qofka degan loo yacaddo markuu tago raaskambooni uu degi karo oo wax farqiga u dhexeeyaysan jirin intaasoo idil ma aragno oo nimcadaas ilaahay la siiyey
oo nagu sheegay inaan nahay wadamada adduunka wadanka kaliya oo isleh wax walba iskale marka intii wanaag ahayd meel baan dhiganay waxaan soo qaadanay in yaroon ku kala duwanahay intaas weeye waxa dhaqaalaha dalkan u diiday intaas weeye waxa dalkeena burburiyey intaas weeye waxa dadkeena qaxiyey oo qaarna badda ku baabiyey qaarna qaxootiga ugu jiraan intaas weeye inta qabkeenu jabiyey oo naga dhigay gun naga dhigay maxaa yeelay waxaan arki weynay inaan nahay dad wanaagsan oo islaan ah oo isku mid ah oo isku dhaqan ah oo dalkooduna kheyraad kaliya yahay waxaan ugu filan oo kaliya baddaas kaliya nagu filan waxaan leenahay ilaa 10 milyan waxa lagu gaaro 8 milyan ilaa 10 milyan oo dhul beereed ah oo dhulka naga koreeya oo middle eastiga ah uu yahay saxara suuq noo noqon kara waxaan leenahay macdano aanan xad lahayn iyo gaas iyo shiidaal iyo macdan kalaan leenahay ma aha dal wax lagu hodmo waxaa lagu hodmaa waxa weeye dad yaa lagu hodmaa waxaa lagu hodmaa dadkaasi oo liider wanaagsan leh kana dambeeya oona la shaqeeya yaa lagu hodmaa marka waxaan doonaynaa marka inaan ka shaqeyno intaasoo dhalinyaro ah oo wax soo bartay inaan u diyaarino meeshii ay ku noolaan lahaayeen nolol wanaagsan ka samayn lahaayeen hawl sahlanna maaha hawshaasi aan sahlayn waxaa la rabaa qof walba inuu qayb ka ahaado dhismaheeda dhismahaasna dhisma 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo maaha waa wax taxana ah oo joogto ah in looga shaqeeyo juhdi weyna kulli ee ummadda ay wada geliyaan waxyaabaha aan ka shaqeynayna marka waxay tahay ugu horreeya marka laga saaro amniga oo ah qayb ka mid a nolosheenna muhiimadda koowaad noo tahay waxay tahay inaan dhisno institutionskii dowladda inaan dhisno institutionskaasna uu noqdo mid shaqeeya oo functioning ah anugu waa bilaabay in aan bilaabno waxa layihahda division of labor oo shaqooyinkii dowladdu ay lahayd sida ay ahayd ama siday loo baahnaa inaan ka dhigno qof walba wixii loo idmaday oo loo xilsaaray uu qabto laakiin madaxweyne keliya maaha waxaa la rabaa inay gaarto meesha ugu hooseysa inay gaarto oo ah madax qaybeed markuu qofku jaamacad ka soo baxo isagoo experience lahayn wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo wasaaraddu ma aha waxa shaqada qabta ama laga rabaa wasiirka ma aha wasiirku waa hogaanka sare ee policy-ga dowladda kore matalaayo wey waa matalaad bes shaqada waxaa wada agaasimaha guud yaa wada agaasimaha guudna waxaa la rabaa inuu ka aqoon badan yahay ka khibrad badan yahay waxa wasaaradda u shaqeeya oo dhan kusoo bood ma aha wax walba waxay naga gashay inflation qof walba wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo 27 sano wax waa socon la-yihi waxay u socon la-yihin waa intaas wax kale maaha kusoo boodana marka waxaa la rabaa in la yeesho patient iyo dulqaad qofku markuu jaamacad ka baxo waa inuu meel hoose ka bilaabo maalin walba jaamacaddu ma aha khibrad inay kusiisa maaha jaamacaddu waxay kusiinaysaa waxay kusiinaysaa map iyo kusiinaysaa qidadii oo aad meeshaad ka bilaabdo taqaano meeshaad ku dhammaan lahayd aad taqaano laakiin weli maadan fuulin baabuurkiio ma tegin weli meesha ugu dambaysa waxay kusiinaysaa jidka ku tusaysaa oo keliya laakiin meeshaad inaad tigto waxay u baahan tahay khibrad badan marar badan inaad lunto si aad meesha aad rabto aad u gaarto taas weye waxaan ka shaqaynayno oo ah institutional building inaan ka shaqayno oo anigu aan hawshii aan u sii daayay shaqadii fulinta aan siiyey fulintana waxaa laga rabaa inay wasiirada u sii daadajiso oo hoos sii geyso wasiirkana waxaa laga rabaa inuu dhiso agaasimihii guud iyo intii ka hooseysa inuu dhisaa rabaa 4.5 waxay nagu soo biirisay hawl cusub iyo nagu soo biirisay oo ah in lagu qaybsado dowladnimadii iyo shaqadii 4.5 qabiil lagu qaybsado oo aan la fiirin tayo iyo quality aan la fiirin oo aan la fiirin qofka inuu jaamacad ka soo baxay oo aan la fiirin qofka khibrad inuu leeyahay oo la yidhaahdo ninkan beel hebel buu ka yimid ha la geeyay meesha way nagu dheeraatay awal waxay ahayd inaan kusoo fuulno saaxada dowladnimada inaan kusoo fuulno keliya ahayd laakiin waxay nagu qaadatay 17 sano ay nagu qaadatay welina waa ku jirnaa oo waa uga dallici laanahay korna waa uga socon laanahay inaan qaab axsaaba iyo qaab mabaadi'ah inaan dowladaheena ku dhisanno
iyo qaab qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadanimadiisa aan ku qiimeyno. Waxaan ku jirnaa marka inaan bedelno qaabkaas oo ah qofka haddii uu xil hayo in ciddiisoo dhan ay aaminto qofkaasi ciddaasi inuu matalayo. Laakiin shaqada wuxuu hayaa ummadda Soomaaliyeed isagiina hadduusan samaynin lagu caaya laleeyahay ninkan waa wax matare dadkiisu wax ma taro. Waxay keentay marka qofkaasi inuu dad badan eriyo oo xaqdarro ku eriyo si uu ammaan uga helo beeshiisi uu u keeno marka beeshiisii oo aan intooda badan laga yaabay is waxba garanayn. Ilaa meesha ugu koraysay socotay marka hadda maxaa filaysaa marka meel laisku shaqaalaynayo iigee nin raga iska dhig dadkaaga ka tegi waxaad ka filayso. Waa xaalad hadda aan ku jirno wey oo 17 sano weli aan la daalaa dhaceenno inaan institutionkii qaranka aan dhisno oo wax walba inflation ay gasho oo qof walba uu yidhaahdo hebel uu yaqaan waxba garanayn yaa wax ah in adeerkiisaa siiyey aniga adaa iyo diidan isii wax oo wixii ay noqoto tartan qabiil ay noqoto bes aysan noqon tartan dadnimo iyo dad aqoon iyo aysan noqon. Marka inaan bilaawno hawshaas oo xafiiskay uu ka bilowdo oo xafiis aan la oran xafiiskan waxaa iska la reehebay oo leedahay xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed oo idinkana iimaanka aad qabtaan oo dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina aad ku tagtaan meesha rabtaan cadaaladiina laakiin ay timaado meesha oo cadaaladii aan ka shaqeyno oo aydan waxba ku waayin nin kale oo xun iyo adoo wanaagsan inaad waxba ku waayin. Macnaheedu waxay tahay imtixaan in la galo qof walba intuu maskaxdiisa shiiro uu wax ku helo ee inta uu awoogiis magaciisa yaa waxba ku raadi. Taas waa ka shaqeynaynaa oo hawsheeda ku jirnaa. Tan labaad oo aan rabno dadka inaan ka bedelno siday u fakaraan waa musuqmaasuqa oo iyadana ku dhex jirta systemkeena oo si xun ugu dhex jirta oo nagugu tilmaamo inaan nahay dadka adduunka ugu musuqmaasuq badan. Inaan bedelnaa iyadana loo baahan yahay dad islaalaan nahay, dad dhaqan fiicanaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, inaan nagugu tilmaamin dad xun inaan nagugu tilmaamin oo aan noqono dadka adduunka ugu wanaagsan. Awoowyaasheena waxay lahaayeen qab bay lahaayeen waxyaabaha xun xun waa ka xishoon jireen waana ka faani jireen. Annagana waxaa la rabaa inaan saas yeelno iyo si ka fiican. Marka in aan ka fogaano musuqmaasuq, marka koowaad waa xaaraan oo inaad qof u eexato oo qof kale aad ku takrifasho oo cadaalad darro aad u samayso qofka, qof waa xaaraan. Maxaa yeelay waa lagu soo istaajinayaa aakhiro. Adduunkana intaad dooshahay hay-addii aad ka shaqaynaysay hore u socon mayso. Maxaa yeelay qof kaa liitaad keenta meeshaas, meesha lagaa rabo inaad keento qof kaa wanaagsan oo hawsha kuu dhisa. Hadda businessyada maarata dadka ganacsatada Soomaaliya waxay u hodmeen oo dhaqaalood cid u maray waxay qortaan qof walba qof ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxay rabaan qofkan inuu lacag ku sameeyo, qof walba qof ka caqli xun yahay ka aqoon daran yahay ma keenaan. Maxaa wax la wada leeyahay oo ummad ka dhexaysana maxaa u diidan taas? Marka wax la wada leeyahay ma inaan duminaa, waxa qof gaar u leeyahay ma inaan dhisnaa, waxaas waafaqaaya maaha. Marka saas waxaa la rabaa dhaqankaas businesska ka jira inaan keeno dhaqanka dowladnimada oo aan ka fogeyno eexda marka qof la qorayo. Tan labaad ammaanada ummadda waxa loo soo aruuriyo in si fiican loogu maamulo. Maxaa yeelay waa xaaraan wax ummad ka dhexeeya oo camoola leh oo indhool oo dhagoolo leh oo mid xanuunsan leh oo mid hadda caloosha ku jira leh mid maxaan ku raacdaan waxba kala garanaynoo dee ilaahay maskaxaan siinin ama waalan leh yaa wax lagugu dhiibi. Marka haddaad wax ka qaado caruurtaada u geyso, caruurtaada ma anfacsanayaan adna aakhiro waxaa kuu yaal xisaabtida kuu taalla. Marka ammaanadaas ummadda ay noo dhiibtay in si fiican oo ilaahay hortiisa loo maamulo waxa weeye waa wax aan doonayno in aan dhaqanka siyaasadda aan kusoo darno ama dhaqanka fahamka dowladnimada inaan kusoo birino si aan ula tartanno ula jaanqaadno caalamka intiisa kale. Maxaa yeelay kuwa waxna siinaya oo dhahaya dalkan masaakiinta ah dal ma aha, dalkan dal masaakiina ma aha, ee dadkiisaas meel kale ku socdaan. Dadka dhahaya dalkan aan lacag geenno waa dal 6 bilood shaqeeya
وضل نجد أمير وضل نجد لا خير عديا وضل أن كوه أكسنة يو إليه ضد كان واحد أجن وراشين أجن بده النواع عجلا بيره النواع جرا حوله النواع وحوي حوله هو بده عارف كان لين هاي يو حليه ضد كان هلوجي مسكو يقليه هلوجي مدو بخار كدرتي واح كلامه مدح هذا يدق هذا سوته مدح هذا لو حكم ما مران وحين لوني بسنة دامسنا أضط كل دق سيان ما أمرين صار حتى حوره هذا إليه سيان عيخ بن آدم كسك داف حوره هذا وحي سيان عيخ يا سيان سي حوره لو تقاليه ونور هذا وقاري كرنا هير كاس إلا أنه مدك كلي أو حسينه وقاري كرنا لكن محل ربا أنك ما ينسد كينا مسك حدا ينام بدلو وقفك يحل لوني بوصلون قادة وحي سيقول ليه يوحي هير كيسي إليه وأدم بآخره حدي وحومة كل ما تأقلته وأدم بأدنيه وضل كاره وحدو كنت دي ودع يالو كنت تاسنا وحوي ووحن كش خيرين ولو بعيا متى سدحات وأرفعنا بدله وحيت هاي سو شيء شو أبوان شو إن عندنا نو دول تبلا يلا يور أكسن أو دول شو شيء مش قيا أو لو أديك ترى هذا إن جو جنوب سامارد قبل هنجرتين تدسكو فرن يا هنجرين dadka ajnabiga ah si wanaagsan ula macaamil jireen xiriir fiican la lahaan jireen oo equal ah tiina soo celinay oo aan laga sareeyay amma taas aan wax dhaafsanno waxbaad wadataan anaga waxbaan haysanaa si walaaltinimo ah oo ilbaxnimo ku jirto oo walaaltinimo leh aan isu dhaafsanno waa noo baahan tihiin idinkana waa idin baahanna taasna inaan soo celinno aan nooleyno waxaana ka imaanaysaa shacabka ka imaanaysaa maxay la shacabka markay taageeraan dawladooda dawladoodu waxay yeelanaysaa oo shacabkoodu ay mid yihiin ay mideysan yihiin aysan gobol u qaybsanayn oo ay qabiil u qaybsanayn oo ay ogaadaan qabkoodii inuu lumay inay gumoobeen haday taageeraan dawladoodu waxaan ubaa dawladdu naftigeedu si wanaagsan iyo ula macaamilaysaa caalamka oo kalsooni ku jirto laakiin haddii gadaal lagaaga soo jiiroonaayo oo dadkaaga la qaybinaayo oo laga shaqeysanaayo ninkii madaxda ahaa ama shacabkii aysan la socon dowladoodii la shaqeynayn wixii rabaa laguu sheegay qofka xukunka jecel marka wuxuu leeyahay xukunkaaga ilaasho marka meeshaan dad ma joogeen dad lama lahayn dantaada ilaasho ana taas doori maayo waxaan rabaa dadkeenu inay yihiin dad wanaagsan oo waalaha oo isku duuban oo aan qaybsanayn oo midaysan oo taageera dowladooda annagana markaan caalamka la macaamilayno si sharaf leh oo siman aan ula macaamilno oo equal ah waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga saddexdaas arrimood ayaa diiradda noo saaran saddexdaas arrimood oo diiradda noo saaran waxaan ku gaari karnaa annagoo iswadana oo isqaadana aniga iyo cabdiweli madaxweyne cabdiweli wada shaqeyn toos oo dhow leh iyo dowlad goboleedyada idinkoo la shaqeeya madaxdiina cabdiweli gacan siiya oo gacan siiya oo la shaqeeya iyo annagoo dhan oo la shaqeeyna federaalka maxaa yeelay waxaan waa qori isku dhiib maalin walba qof baa imaanaya laakiin waxaa laga rabaa aniga meeshaan imid inaan horey uga dhaqaajiyo oo xaaladaan imid aan horumar ka gaarsiiyo kan iga dambeeyaan uu meesha ka sii qaado taasna waxay ku imaanaysaa annagoo midaysan annagoo walaalo ah annagoo og wax inaan haysanno oo dal leenahay annagoo og waxaan ku kala duwanayn insha allahuna waa gaaraynaa dalkaana rajadiisu waa taas barwaaqu gaaraya dadkiisuna waa halay noqonayaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.